madaxweynaha Puntland iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa booqashada waxay ku tageen magaalada Qardho ee gobolka Karkara halkaas oo si diirran loogu soo dhaweeyay maxamed ciiltire ayaa faahfaahinaya warkaasi madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas ayaa saaka si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta maamulka gobolka oo la filayay in la dhisi doono laguna dhisi doono isku tashiga Puntland dhismihii hore ee xarunta maamulka oo haatan la burburiyey ayaa ahaa mid qadiimiya munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Puntland wasiiro xildhibaano iyo maamulka gobolka Karkar ugu horreyn guddoomiyaha gobolka cabduqaadir saciid caarshe ayaa ka warbixiyey xaaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha xarunta gobolka waxaa maanta sharaf weyn noo ah in madaxweynaha dowladda Puntland brofesor cabdiweli maxamed cali gaas uu dhagax dhigo xarunta ee gobolka Karkar ee gurigii loogu shaqayn lahaa gobolka ummadda loogu shaqayn lahaa ummadda loogu adeegi lahaa madaxweyne sharaf bay noo tahay ilaahna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo hirgeliyo oo noo dhammaystirmo si dhaqso ah ummaddana loogu shaqeeyo meelo kalena waxaan rajaynaynaa insha allah madaxweyne inuu dhagax dhigi doono haddana hadda ka horna sanadka 2015 mashaariica badan ayaa madaxweyne laga fuliyey gobolka kaasiba degmada qaxbo madaxweynegaas ayaa sheegay inay ku dhisi doonaan xaruntan isku tashiga Puntland ayna muhiim tahay in shacabka Puntland isku tashadaan rajo inaan meesha ay noqoto dhisme istaahila xarunta gobolka Karkar dhismahaasi cid kaloo aan u weydiisanayna ma jirto kaalmo waxa weeye isku tashigii Puntland weeye dowladda Puntland ayaa dhisan doonta insha allah waxaan rajaynaynaa in aqal duulaha meesha ku yaalay oo muddo dhismaha uu isticmaalayay marka waxaan rajaynaynaa hadda dhismahaas cusub si degdeg ah uu loo bilaabo dhismihiisii waqti dhowr ku dhammaado gobolkuna uu helo meel uu dadka ugu adeegi karo intaasi kadib madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas wuxuu xariga ka jaray madaxtooyada gobolka oo dhismaheeda lasoo gabagabeeyey aad baan u faraxsannahay sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan furno madaxtooyadii cusbayd ee magaalada Qardho guriga aad u jeedaan quruxda badan waa aad u sawirtaan yah qurux maasha allah aan aadan ba ka muuqata waana wax lagu farxaa weeye in markii la yimaado aan hab guri la aadin ijaara iyo saaxiib gurigiisa la yiraahdo laga raadiyo magaalada magaalada marka waxa weeye waxay yeelatay madaxtooye ku filan insha allah waxaan markaa noo sahraysaa inaan tan dhimaadno muddo joogi karno magaalada oo ka shaqayn karno insha allah waana samaynaynaa dilayra iyadoo dhowaan loo soo magacaabay maamul cusub madaxtooyada dhismaha madaxtooyada ayaa la waday tan iyo xukuumaddii madaxweyne Farole balse waxaa nasiib u yeeshay inuu xariga ka jaro dhammaystirana xarunta madaxtooyada madaxweyne Gaas Maxamed Ciiltire Soomaali Cable TV magaalada Qardho